ستيكر دم بما تعبان عيو يسينك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد ومحمد يوسف سودو ولال ميل بان تابتانو مالاينا يا ايو مركزان ستيكرون بان عركيو وابا كدعي مالاي مغلاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا راح شرفت له خالي النقطة وين دميي ريسن كان ودميي نوح وها وحن أركي أضيق قالوا ده أيود دبال ده كتيرين ودين عايق الصارم وكبرت ده كمقدوم بناركي وابن يا أبي بقى وحن إن ميل بنت تعبنا إيه هالداري ميش أن تعبنا إيه بوستيكر كوني يا عمازي ولا تدي ويا عيق سوق اللي دونها لوتو بسنك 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 ما يمقشان ولا راح شرفت له محمد يوسف عاوز يا ولا المعانا ما انت وحبع عصبي ارم بع عصب ما انت لا بقى الريموت بع عصب ما انت لا بقى الريموت اي عصب سودا وهذا ولا لها شربت لي ما انت بقى ما هتسني محمد ولا ما هتسني ما هتسني قاعد بضم ما هتصنت وايد السلامه يا دمانتين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا المعا سودو ولا المعا سودو هابري المعا انت سودو سودو هابري قاري سودو آدم خو السلام يا يا ده وكيالي بقى يقام بقى الوقت هسيدي وكيالا يقول ها وكيالا هيسكسيب وكيالا هيسكسيب هم بعدين دي يا ريرا هم ساونا اللي هاي ده محان صنعي يا ده هابري المعا مرنا ساسا مرنا يا مرنا وان يا وإذا السلام يا دمانتين I hope in the Arakan Wahan Dakada for Tay or Lerka and Ler Malaha can choga lakin Dakada for Tay at Edda. I hope you got Sufi Ani Arakan in a dancer close of Kaku Arkin Dina Aiga. I hope so. Melan Tatabene, Bakis Kumfiani. Emma Korwa in Salamaya. In Tasua Kaftan, one I did Salamaya, Mashallah. And Salanka Badi, while I lay a Halkan Manta Wahayel, a lava a remote. إن أو مد كم يدي عاد أي خطر وتهاي إن عاد أي خطر وتهاي أو إن ما عرفت هاي بلي آدم كتعبان إيسا لبدا الريموت لبدا قصة لبدا بقى قفك بلي آدم كا ويتعبان إيسا لكن بقى آدم دينجر واخ مركا تعبان دين صهر مريم متى دينجر كابان دين صهر مريم بس تعادي وما هاد سنتين ولا المعانا يا لو سود وهذا سود وهذا سود وهذا سود وهذا انا مركا ايدين تشوز كرينا يا والله بقى الريموت باكره ايه لا بدا الريموت ايه وينو كلا قادينا السبب طيب هي وحس كبابا معها مدينا وامد شعايلة هو قصة شعايلة وشيكة شعايلة مدينا وارهن كوميونيتيغا خطر كوة كوميونيتيغا وحاويان انيغا يا ايدينكا دادك مجتمع خطركو اه وحي صوب حانا هدي ان لغا هورتاقين قصف بيهد وتنقضان ما شاء الله مركا ارنتان خطرتكو اه ندين صهور مارينا يا كوميونيتيغا خطرتكو اه ايا ندين صهور مارينا يا ايه لغيسي هبون هدي الله يدوم ما شاء الله محمد ومهد سند ورا القعلي مهد سند وحد عضي ورا الليال إن أرين تاني مركا أوري سوا أرين حقيقة أرين كتري كتير معها أرين ميلا لغا صوحق حقاي معها إيه وحي لا صوحري لي ويل الصومالية أو ولال كينا أو قربيا شكونا شي كدن كلي عينا انت إيه عايل كي يدقار بينو لغان عينا إيه صوتي تيسكو باباني هاي ويل كاي لا صوحري لي وحي لا قيب صدي أرين آن لا يابي
حقيقتي أن لا يابي قفكي مقلانا ولا يابي دونه إن وحد عضي وحد وحد عضي وحن شوقي ودمضة قربها وحن أهانين وحبرتي أو إسكول كقرن شبيه شقفي عن هايستا كو وحوري مالي المعلومة هكاميدا وحن إسبراني قبر صوماريه قبر هو قبر آه وقرح بدن oo dhalinyaro ah gabadhu markaa waxay ka timi wadankii afrika ay ka soo dhooftay oo ka timi magaalada markaa way ku cusbay sideedaba wuxuu yidhi gabdhuhu markay afrika ka yimaadaan ay magaalada ku cusub yihiin raggu way ku yaacaan oo way u tagaan oo waxay is idhaahdaan haddiiba dee ilaahay ku qoray inaad yacni hadday gabadh ay tahay inaad maaragtay aad gabadha guursan karto gabadhii wuxuu yidhi waanu wada hadalay muddana wada hadlayn gabadhu waxay ahayd gabadhaan markaa soomaaliya kasoo dhoofina wadamada kale ee u dhow soomaaliya bay kasoo dhooftay luqadeeduna way iska dhisnay oo luqad yaroo iska fiican bay iska taqaanay oo wadamadan gaaladay timi ay kaga shaqaysan karto muddaanu wada soconay waxaa dhacday markaa inay shaqo yar heshay shaqada ay heshay waxay noqotay inay tahay shaqada dadka waayeelka ah nursing home-ta la yidhaahdo jooga inay shaqo ka heshay inantii siday u shaqaysanaysay maasha allah waanu isfahannay markaanu isfahannay waxay ii sheegtay inaan weligeedna guursan gabadha oo ay inan tahay cool. inantii wuxuu yidhi waxaan sidi si sharaf leh oo sidii gabdhaha loo guursan jiray ee loo dooni jiray aad u doontii cool. waxaan yidhi buu yidhi markii sheekadeedii ay soo gabagabowday inaad ila xidhiir siiso dadkii mas-uulka adiga kaa ahaa hooy aabaha walaalka dadkiinii caaway inaad la xidhiidhaan rabaa si laykaa siiyo oo maaragtay aynu markaa halkaa u noqono reer caafimaad qaba oo markaa in communityga meel kaga toosan gabadhii waxay tidhi aabahay ma noola laakiin walaalkay baa nool oo jooga walaalkaa waa inaanu isbarannaa waa inaad ila xidhiir siisaa waxay tihi sabtida insha allah markaan fasaxa soo galo sabti iyo axad baanu fasaxnahay buu yihi ana sabti iyo axad baan fasaxay iyadana sabti iyo axad bay ka fasax tahay odayaashan iyo islaamahan meesha ku jira ee ka shaqayso sabtida ayaan walaalkay wici doonaa haddii alla idmo cool. okay waa sugay sabtidii sabtidii baa timi malaa walaalkeed si gaara ayay ula hadashay markii hore intaanay ninka soo fadhiisinin kursiga yaana walaalkeed la hadlay walaalkeed markaa waxay kasoo dhaadhicisay show gabadha nin hore qabi jiraye in aanay ninkii hore ay kala tageen walaalkeed ninkana aanay uga sanqarinin aanu uga saqarin inay gabadhani guur hore soo martay iminkana uu ninkan siiyo u bixiyo walaalow ninkii hore aad iigu taqaanay waanu kala tagnay afrika aanu isla joognay nin cusub baa qurbayaasha ka hela haddii uu wax ku weydiiyo dee adigu yacni ha odhanin marnaba gabadhani waa gabadh nin hore soo qabi jiray sidaa ku dheh bay malaha kusoo tiri bay tiri wiilkii wiilkii gabadhii sidii baa lagu siiyey sidii baa loogu meheriyey sidii baa maxaan ku yidhahdaa over the phone aanu gabadhii isku mehersanay buu yidhi oo wiilkii ay walaalkeed ahaa aan lacagtii u diray lacagtii gabaatigii baan u diray suuriyadii baan diray lacagtii wadaadka la siinayay baan diray maxaan ku dhahda xaggaa maandama anagu aanu qurbe iska joogna buu yihi halkana aanay cidi joogin idinku xaggaa noogu qabta meherka maasha allah walaalkeed ba xagga ku dhameeyey arrinkii cool. gabadhu markii hore reer bay kusoo degtay ay is yaqaaneen oo dadka qaarna ay wada socdeen laakiin markaa way ka guurtay maqsin bay markaa keligeed ay karaysatay markay shaqada heshay maadaama aanu noqonay laba qof oo isqaba waan u soo guuray waxaan u imay maxaan ku yidhahdaa qolkii baanu wada degnay
وحوي لقبضة تلفون بيوضتها تلفونك أما هل كعب الحركة يكون هيسا وقلينا يسا أما هل كعب الحركة هو السيد يكون وضتها تلفونك نوك ما دكتو تلفونك كما هذا شو مركي قولك يتشوكتو تلفون صورة عيام مالي تلفون يكون هذا يسا مالي هل كاسنو غوتشرة أما هل كاسو غوتشرة أنا هل كاسو غوتشرة على وضع ميلو دو بمت كوتشرة تلفون بنا كايا لو هل كايا لما أنتي سيدبول هلوي عجيب وحولي سيدي أرنك وسيدي أحا وحولي أنا سلح الله يون لي هاي ور قرمي فام لي جيدا لحظة شاكا بدن ور قبدن يعني أن يابان هي تلفون كان عمروك الله بيقيني أيا وحولي ما لنتي دمبي وحاد عضي أمر باسودة ماشي أي وحكا الصعودة عنا وحوم بقى مرها دوقفك وخايي هاي مربع إلى هاي كشفية واحد عدي بوي لمالين معلومها كم إذا إن أي قشي سولي قبدي somehow تلفونكي وسريرت كركي إذا سارية كوفيد دينك لين على كوفيد دينك وسارية وحوي لمركها تلفونكي وصعد حي لا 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 دي وتلفونكي قبدي ده حاس كي وان قبتي تلفونكي بوده تلفونكي مركي أن قبتي بولي نمبا هدلايا الو السلام عليكم وعليكم السلام ولا الهبلاي متشوك تابي يقولي بولي ها هبلاي وي تشوك تاي وكما وحنا هاي بولي ولا الأديجي دي هبل هبل بالي لهذا وحنا هاي الأديجي دي محان كولا دمركا إن الله هدلو أيان ربا ninkii wuxuu yiri intan shoo qaaday ayaan ku yiri buuri oo anna ninkeedii baan hayay gabadhiimsa nin bay leedahay gabadhiimsa nin bay leedahay anna ninkii qabay baan gabadhahay waan la noolo waa la deganay ninkan afrika ka soo hadlayaana wuxuu leeyahay waan anna gabadhan waan qaba wuxuu yiri xaaladu markay halkaa marayso waan yaabanahay iyo gabadhii soo baxday markaas aan yiri sub hadhigay gabadhii waa soo baxday albaabku ugu raacna ho تلفونهم كوادر وحلو وين أكتا أنا كبوس علي أنا كبوس علي أنا كبوس علي بيت نيكو سي هاللي تلفون كقبدي وانك قاعد يبوري اللمبر كي أيام قرط وويل كبوس هاللي تلفونك أيام أنا جو آدو حناقسن أنا قرط يبوري أنت كقاعد تلفونك ninkii ayaan la hadlay wiil intan lacag kaar soo qaatay ayaa ninkii la hadlay oo telefoonkayga banaanka kala hadlay ninkii waan wareystay waxaan weydiiyay qofkani wax uu yahay wuxuu yiri gabadha heblayay hebel hebel baa la yiraahdaa waa xaaskaygii waddankaasaan joogaa afrika ka mid ah laba sannadood baanu isqabnay way iga soo dhooftay bil walba lacag bay ii soo dirtaa anaa qaba maxaan ku leeyahay waan ii soo dacwootamaysay markay wadamada gaalada tagto way ii soo dacwootamaysay waxay qaaday maxaan ku leeyahay warqad meher ah cajaladaanu iska sii duubnay oo maxaan ku leeyahay sidii maaragtay aroos oo camal ah siday gaalada u tusay tahda ninkaasaa iga maqan oo iigu soo dacwootanta ha dhowto iyo warqaddii meherkaba way soo qaadatay laba sannadood baanu isqabnay gabadha anaa qaba waka wuxuu yihi ninkii waxaan u sheegay lixdii bilood ee u dambeysay inaan anna gabadhan qabin waa khaayimad oo daalimad ah waa khaayimad markaa wuxuu yidhi waxa dhacday wiilkii sidii ugu dhaqsaha badnaa waxaan weydiiyey dadkii ogaa inay maaragtay aada isqabteen cid maxaan ku dhahdaayay maxaan ku dhahdaa joogtay arooskiinii joogtay cid eheliyadda ah waka wixii oo dhan ba iswada waafaqay oo iswada aqbalay in haddana aan wacay buu dhahay ninkii ay walaalo ahaayeen aan ninkii ay walaalo ahayihiin lambarkiisa isi in arrintii markii ay wada caddaatay iyaduna ay tiri warrinka been u sheego marnayaan lagu soo marinin maxaan ku yidhahdaayay in aan ninkan ani hore isoo maray adigu arrintii investigation badan baan sameeyey buu yidhi waxyaabo badan baan sameeyey inaan walaalkeed la xidhiidho inaan maxaan ku yidhahdaa ninka aan la xidhiidho inaan ninka hooyadii la xidhiidho inaan maxaan ku yidhahdaa iyada abtigeed la xidhiidho waxa iswaafaqay heerkan inay ahaayeen reer isqabay oo meel deganaa
dabadeetana ay iyadu soo dhooftay dabadeedna aanu halkan isku guursanay anigana. Halkaa waxaa ka dhacday dhibaato badan oo aanan iminka doonaynin halkan in public laga sheego oo detail ah, sababtay tahay dadku iswada garanaya. Kow, wiilkii gabadhii wuxuu yidhi horta sidii baan anigu uga baxay, habeen labaadkii dambe maanan ku soo hoyanin xaafaddii. Kii kalena aakhirkii isna warqaddeedii ayuu usoo diray. Labadii ninba halkaasay naagtii ay horta ku seegtay, waxaanay ahayd khaayimad daalimad ah oo usoo kordhinaysa communityga, usoo kordhinaysa dhibaato aada u fara badan iyo xaaraan iyo macasi usoo kordhinaysaday gabadhaasi ahay. Adigu hawsha way badnayd, laakiin ninkaas dhibkaasa wuxuu yidhi iqabsaday. Maadaama wuxuu yidhi dhibkaasi iqabsaday, waxaan ka baqayaa inay nin kale oo khayrkaya ay ku dhacdo. Waxaan uga sii digayaa inay waxyaabaha noocaas oo kale ay idinka hor iman karaan, waxa kabad idinka hor iman karteen. Nin walba naagta aad guursanayso ka hubso inta aanad meersan, inta aanad maxaan ku dhahdaa sir lagu dhigin, inta aan jallaafo lagu dhigin, ka hubso wax qoftani waxa ay tahay iyo waxay ahaan jirtay, inaad ka hubsataan. Inankaasi intaasuu ila qaybsaday, mucjizana igu noqotay aniga xaqiiqadii. Oo demaynaan arkin nin laba naagood wada guursada waynu aragnay, laakiin maynaan arkin weli gabadh muslin ah, xitaa muslin iyo gaalba ha noqotay, laba nin hal mar isu keenta maynaan arkin. Waana waxyaabaha cajiibka ah ee khatarta ah, ee communityga khatarta ku ah, ee dumarka khatarta ku ah, ee islaamka khatarta ku ah. Marka messagekani wuxuu quseeyaa rag iyo dumarba, raggu aada quseeyaa. Gabadha aad doonaysaan inaad guursataan, make sure in aan gabadhaasi ay madax bannaan tahay oo aanu nin kale qabin, aanu meher kale ku xidhnay, ilaan meher meher ma qabto, subxaanallah. Markaa intaasuu inankaasi ila qaybsaday, arrinkuna wuu ballaadhnaa, wuuna fara badnaa. Intii ugu quruxda badnayd aan islahaa qof bili aadana loo gudbin karaa baan sheegay, laakiin dhibaatooyin kale oo fara badan baa ka dhex dhacday oo jirta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin sidaad dhagaha ii siiseen daqiiqadaha. Waxyaabaha noocaas oo kale ha laga digtoonaado. Muna soo dhawo walaal macan, aad baan kuu salaamayaa. Marka insha allah intaasaan kusoo gabagabaynayaa haddii allah awooda la aqbalo. Sheeko kale oo waxaa jirta qiso jacayla oo ina soomaaliyeed ay ila qaybsatay oo walaasheena oo iyada laftigeed qurbayaasha ku nool, oo jacayl kalooniga ah, kalooniga isagana. Marka maasha allah. Sahra axmed oo ka tuuraysaa soo gashay walaal macan, waa mahadsantay. Soo dhawow, allaha sahlo. Sabar xun baa lagu jiraa. Allah isilaaliyo, sabar khatara baa lagu jiraa. Mimi baa soo gashay. Mimi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca Mimi haddaad ogtihiin meeshuu ka yimi horena waa idinku sheegay, maogti ya. Aad baan idin salaamayaa walaalaha sharafta leh, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin insha allahu. Waxaan aynu bilaabi doonaa insha allah qisadii jacaylka ahayd, markaa waan ka baxayaa hadda insha allahu. Diyaar mootihiin insha allah inaan sheekada kale aan inooga soo. Subxaana rabbil macaani, ayaani waxyaabaha khatarta abay ku jirtaa, sama khatara lagu jiraaba. Naagu waaba dangerous ba, naagu waa naaga dangerous, naaga badan oo dangerous ba jooga. Too dangerous, wallahi billah, caadi maha kuwani. Marka ha la is ilaaliyo dhammaantiin, raga u dumar is ilaaliya, ka hubsada waxaad qabanaysaan. Marka insha allah dubaan idinku soo noqon doonaa. Inanta kale sheekadeedii baan haddii ilaahay ka dhigo inoo bilaabi doona haddii alla idmo, walow hawl yaroo kalena ay halkan taallo oo layla hadlayo. Maasha allah, waa dhammaantiin waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Farduusi ay soo dhawo walaal macaan, aad iyo aad baad u mahadsanta. Soo dhawaada dhammaantiin. Walaahi ragga dhibaato weyn ba haysataa, ragga dhibaato weyn ba haysataa. Amteeniyo walaalahayga sharafta lahow, ragga dhibaatooyin badan ba haysta, dhibaatooyinkaasina naagaha usoo jiidaya.
naagaha u soo jiidaya sababtay tahay naagaha qaar shaydaan baa ku jira, shaydaan baa kugu jira, kuwa badan oo shaydaan baa jira, laba shaydaan baa jira, mid weynaga iska naarno ma aragno, laakiin ka kale wuxuu ka mid yahay dadku ka mid yahay, dadku ka mid yahay subxaanallah. Dabadeetana khatarteeday leedahay tenniku marku arkanaa qurux badano meel marisa isku tuuraya ay tahda war weligay baa aniga layma guursaninba waa naag nin ka soo dhoofto ka timi bisig da waynaka hadaba waynaka wa sahrakiin oo idinle haye haye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idinku soo noqon doonaa inshaa allah qisada jacaylka ah baan inoogu soo celin doonaa haddii allah idmo sabarid manka kala dhigayna haye walaal macaan amaalay soo dhowo soo dhowo amaal amaalo ka tuuraysa soo gashay ya haye waa idinku soo noqonaya walaalaha sharafta leh waynaka hadaba waynaka haye haye.